عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوديش قيمة هي قاية قدرتها عشمة دوينت ونقمة نحلك وتلفزيون كمدح بنانا برشتي في حرمتي سبودي مقالة درقساء داود إلى حلسو قال يامتها هذا لو كلا روح دلك يدبدو من قصو قال أنا هودي كسو بينه وركنا واحد لسه عطين دي ونحد ياله ودليل مالك عبد الرحمن عبد الله فانتاستيكا وركي وكوبان وسيرك وسارة أمورها الدبدية إسكاشي عالمي سومال لان دكتور محمد عبد الله عمر أيامات مدنياش وقلها قورتي سومال لأنه بحب ورمي halkay maraysa siyaasadda amuraha dibadda ee Soomaaliland kulan balaaran lagu gurfeenayay baahiyaha kala duwan ee haysta warbaahinta Soomaaliland ayaa maanta lagu qabtay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa hay'adda wadaniga ah ee Al-Nur Charity ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay waxqabadyadii kala duwan ee u qabsamay muddadii ay jirtay داود الكوس waxay qodobada wararkeena ugu door korona haatan lagu soo dhawaado warkii oo faahfaahsan wasiirka wasaaradda amuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Dr. Maxamed Abdullaahi Cumar ayaa maanta mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland uga xog waramay halkay maraysa siyaasadda amuraha dibadda ee Soomaaliland faafaynta warkaasina waxay noo hayay wariyahayga Maxamed Trike oo isagu munaasabadaasi nooga qayb galay fadhigii maanta golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa shir waxa ku horiyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Maxamed Abdullaahi Cumar oo ay kaga dhageysteen khudbad sanadeedka hore taasi oo kaga waramay safaradii dibadda ee xukuumadda talada hayse garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo safaradaasi waxyaabay uga qabsoomay isagoona gaashaanka ku daruuray toddobadii qodob ee laga soo saaray shirkii ka qabsoomay dalka Turkiga oo sheegay in toddobadii qodob mid kamid ah ay ka hortimid dawladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Maxamed Abdullaahi Cumar amuurtaasi ka hadlaya waxa uu yiri waxa uu isna qeexaya oo ka mamnuucaya labada geesoodba Soomaaliland iyo Soomaaliya in ay iska ilaaliyaan hadaladan xanafta leh xumeyn kara niyad wanaaga iyo habsamo socodka wada hadalka labada dal iyo waxa la wixii kale action ah ama talaabo ah ama qaraar ah ee wax yeeli kara sidii wada hadalku u socday in labada geesoodba ay iska ilaaliyaan ayaan ku heshiin toddobada qodob ayaa ka soo baxay shirka Turkiga ee ugu dambeeyay labada geesood ay yeesheen waxaanu sidaan sheegay aanu balansanahay in muddo 9 cisho ah gudahood aanu ku heshiino aan ku wada hadalno oo isku nimaadno waxa kale oo ka hadlay Dr. Maxamed Abdullaahi Cumar wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Soomaaliland shirka ka qabsoomay doona magaalada Brussels ee dalka Belgium oo uu sheegay inuu yahay shir qaaran loogu ururin doono Jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Maxamed Abdullaahi Cumar ayaa isagu cadeeyay oo sheegay in ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland marleyba ku hawlan tahay sidii xiriirka iskaashiga caalamiga ee wadamada reer galbeedka iyo kuwa kale dalalka deriskaba ay u xoojin lahayd dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka dhaadhicin lahayd qadiyadda go'aansitaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland shacabkeedu ay go'aansadeen Maxamed Trike Bulsha TV Hargeysa kulan balaaran oo lagu gurfeenayay baahiyaha kala duwan ee haysata warbaahinta Soomaaliland ayaa maanta lagu qabtay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa sidoo faafaynta warkaasi nooga hayay wariyahayga Saciid Khadar Cabdilaahi kulan balaaran oo lagaga hadlayay baahiyaha kala duwan ee haysta suxufiyiinta Soomaaliland ayaa maanta lagu qabtay hotelka Mansour ee magaalada Hargeysa kulankan oo socday hal maalin ayaa waxa soo qabanqaabiyay ururada caalamiga ah ee kala ah International Media Support oo loo soo gaabiyo IMS iyo Photo Media Institute iyo waliba Ergo Radio oo dhamaantood fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulankan oo aad u balaarnaa ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Abiib Deriya Nuur Abiib Timcad mas'uuliyiinta warbaahinta Soomaaliland madaxda ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Solta iyo gudoomiyaha dalada ururada aan dawliga ahayn ee Sonsaf Mustafa Saad Dembeel wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Abiib Deriya Nuur oo isagoo kulankaasi hadal ka jeediyay isla markaana kulankaasi furay ayaa si weyn ugu mahadnaqay dhammaan madaxda warbaahinta ee kulankaasi ka soo qayb galay iyo ururada kulankaasi soo qabanqaabiyay
waxaanu ka sheekeeyay maraaxilkii kala duwanaa ee ay Soomaaliland soo martay isaga oo suxufiyiinta Soomaaliland ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan ilaalinta qaranka Soomaaliland iyo kaalinta ay ka qaateen baahinta wararkii la xiriiray xuska 18 May ee dhawaan dalka ka qabsoomay oo daayiriyad oo aan idi wax barin oo aan idi maalinkan maanta tababarsiin oo aan waxba hayn oo yaani la kaciyo maalinkan maanta dadaal ay dadaaleen intaana ku keenay weey runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya waana mahadnaqayaa runtii anu ka wasiir ahaan iyo ka wasaarad ahaanba suxufiyiinta dalka ka hawlgashay intii kulanka uu maanta socday ayaa waxa laga wada hadlay tayeynta suxufiyiinta Soomaaliland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa dhinacyada kala duwan ee xirfadda suxufinimo ee ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta Soomaaliland Master Laris oo ka socday ururka Future Media Institute iyo gabadha lagu magacaabo Lynn Wolf Nelson oo iyaduna ka socotay ururka International Support oo halkaasi hadal ka jeediyay ayaa sheegay in waxyaabaha baahiyaha ah ee kulankan ka soo baxa ay u bandhigi doonaan safaaradaha dalalka Sweden, Denmark iyo Norway si ay uga helaan dhaqaale ay ku fuliyaan baahida haysata suxufiyiinta Soomaaliland waa kulankii ugu horeeyay ee noociisa ah oo laga hadlo baahiyaha suxufiyiinta Soomaaliland tan iyo wixii ka dambeeyay tababaro kuwan oo kala ah oo dhowr iyo 10 sano ka hor ay BBC-du suxufiyiinta Soomaaliland ay u fidin jirtay xalfad ballaaran oo lagu soo bandhigay waxqabadyadii uu qabsamay hay'adda wadaniga Al-Nur Charity ayaa maanta lagu qabtay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa sidoo faafaynta warbixintaasi ee nagu hayay wariyaha Sakariya Xasan Raagi Sakariya Sudaysi munaasabad si heersar ah loo soo agaasimay laguna xuseeyay waxqabadyadii uu qabsoomay muddadii koobneed ee ay jirtay hay'adda Al-Nur Charity Foundation ayaa saaka abaro 9 barkii subaxnimo lagu qabtay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa munaasabadan oo ay goobjoog ka hayeen mas'uuliyiinta hay'addaasi agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta barsaabka gobolka Maroodijeex ardayda ay waxbaraan hay'adda oo ka kooban agoomo danyar iyo carruurta qaba baahiyaha gaarka ah waalidiin cuqaal iyo waliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan waxa hadal kooban uu kaga sheekaynayo waxqabadyadii uu qabsoomay hay'adda Al-Nur Foundation halkaas ka jeediyay mas'uul sare ka tirsan hay'addaasi geesta kale agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta Ali Maxamed Cabdulle Bikalo oo barsaabka gobolka Maroodijeex Jeen Yare cuqaal iyo culimo awdiin munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyay hay'adda Al-Nur Foundation sida muhiimka ah ee ay u garab gasho dadka danyarta iyo waliba carruuraha qaba baahiyaha gaarka ah oo ay hay'addu gacanta ku hay'adda Al-Nur Foundation waxa aasaasay shantii bishii koowaad sanadkii 2012 taas oo laga yeelay ama laga aasaasay magaalada madaxda Soomaaliland ee Hargeysa fikirkeeda waxa iska lahaa xubno gurbatooga ama dibadda ku nool ay raaxo ka tahay iyo odageeda iyo cilmiga ay kaashanayeen waxaanay sabarkiiba ay ku dhaqaaqeen in ay fuliyaan mashaariic degdeg ah kuwaas oo ay ka caawiyeen muxsiniin dowladda ama dad sabafaaya أنا بقولها أو بقولها وحبلنا هذا هذه نهاية هذا أمام هذا يعني سكرت وعقولها كفريو وهذه كثير من جود وزارة الجدة ويصورنا حكومة. أنا حلاه دول كوني أيه هاي يا سبحانه وتعالى دولتنا صنع يقول يقول الجيل هيلوسي هديو يا دولتنا نظام ينبتدئ كتير النور يقول كله لم يكسره لي intaasi kadib waxaa munaasabada shahaadooyin lagu gudoonsiiyay qaar kamid ah ardayda ay waxbaraan hay'adda Al-Nur Foundation iyadoo abaalmarino siiyay macallimiinta iyo shaqaalaha hay'addaasi Al-Nur Charity Foundation ayaa la aasaasay horaantii 2012 iyadoo hirgelisay dhismayaasha macallimadaha iyo deeqihii ay gaarsiisay dadka danyarta ee ku dhaqan gobolada bari ee Somaliland dawladda qiimaha iyo qaayaha iyo lahow dawladda qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta xishmada weynta wanaga mudan intaas waxa ku soo gabagabeynaa baahinteena galabna oo idinka iibinaysa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV dawladda inta warkan war la mid ku kulmi doona saacadaha soo socda waxa idinkaga tagay dhankayga assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'ala wabarakaatuh